أبصر وتن ضوضي يا لغور وحي لغسو قاري حبين كنعا الله دلك إيو أدو لها. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ورخ الحاجة لقائب قادنا يا حبين كنعا وهوري محمود بر بوخ مركو هري قضبدي ورك عاو هو وين madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil umar geelle ayaa galabta ka dhoofay caasimadda isagoo u sii jeeda caasimadda dooxa ee dalka qatar oo ku tagay booqashada walaal qaadan doonta laba maalmood ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda dmitri maxamed dmitri ayaa maanta qaabilay wufdi kormeerayaal ka socda midowga afrika oo u kuurgalaya xaaladda khilaafka xuduudda ee jabuuti iyo eritrea duqayn iyo dagaalo xoog leh ayaa maanta asqeeyay caasimadda muqdisho ee dalka soomaaliya waxaan idinku haynaa warbixin muuqaal ah wariyahayaga noo fadhiyay magaalada muqdisho mukhtaar maxamed hiraabe ra'iisul wasaaraha waddanka ciraaq nuuri al maliki ayaa uga damaanad qaaday waddanka iiraan in ciraaq ay noqonayso saldhig maraykanku kaga duulo waddankaasi iiraan iyo qodobo kale oo ku saabsan wararkii caalamka maanta ugu dulqaroonaa intaasi daawadayaal waa qodobadii warka caawa haatanna u diyaar garooba warkayaga oo dhan habeen wanaagsan warkii dalka madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar geelle ayaa galabta ka dhoofay caasimadda jabuuti isagoo u sii jeeda caasimadda dooxa ee dalka qatar oo ku joogi doono booqasho qaadan doonta 8 iyo 40 saacadood waxaa kusii sabootiyey garoonka diyaaradaha ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda dmitri maxamed dmitri xubno ka tirsan xukuumadda iyo saraakiisha sarsare ee ciidanka dalka booqashada ku tegay waddanka qatar waxa ay la xidhiidhaa xoojinta horumarka cilaaqadka saaxiibtinimo iyo ka iskaashi ee u dhexeeya labada dal iyo labada shacbi ee walaalaha ah madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar geelle waxa uu la kulmi doonaa inta uu joogo dooxa caasimadda qatar emiirka qatar sheekh xamed bin khaliifa al taani xaaladda degmada iyo dhibaatooyinka wakhtigan xaadirka geligelaya dunida carabta ayaa xudundhaxaad u ah kulanka madaxweyne ismaaciil cumar geelle iyo sheekh xamed bin khaliifa al taani emiirka waddankaasi qatar madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar geelle ayaa halkaasi ka qaatay salaan oo kusii sabootiyeen ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda dmitri maxamed dmitri guddoomiyaha golaha baarlamaanka idris arnaud cali iyo qaar ka mid ah xubnaha xukuumadda jabuuti kahor intuu ka dhoofin maanta caasimadda madaxweyne ismaaciil cumar geelle waxaa dambaal hambalyo ah uu u diray ninka abigiisa ee dalka boortakhiiska anibal oo dalkiisa looga damaashaadayo xuska maalinta qarannimada dambaalkiisa madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar geelle waxa uu ku yidhi xuska maalinta farxadda leh ee qarannimada boortakhiiska waxaan kuu soo dirayaa hambalyo aniga oo ku hadlaya magaca shacabka jabuuti ka xukuumadda iyo magacayga gaarka ah isagoo sii wata hadalkiisa ayaa madaxweyne ismaaciil cumar geelle waxa uu yidhi munaasabaddan farxadda leh waxa aan ku rajaweynahay inuu sii xoogaysto cilaaqaadka saaxiibtinimo iyo ka iskaashi ee xidhiidhaya labada dal boortakhiiska iyo jabuuti ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda dmitri maxamed dmitri ayaa maanta qaabilay wafdi kormeerayaal ka socday golaha nabadda iyo ammaanka ee midowda afrika oo u yimida jabuuti inay u kuurgalaan xaaladda khilaafka xuduudda jabuuti iyo eritrea ee aagga dumeera wafdigani oo ka kooban 7 xubnood waxaa horkacaya pierre yere oo ah danjiraha jamhuuriyadda dimuqraadiga ee congo waxaa booqashadeeda ka dambaysay martiqaad ay fidisay jamhuuriyadda jabuuti si wax looga ogaado khilaafka xuduudda jabuuti iyo eritrea intii uu socday kulankani wafdiga ka socday midowda afrika iyo madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar geelle iyo ra'iisul wasaaraha dalka yidhaahda dmitri maxamed dmitri waxa ay isla soo qaadeen xaaladda khilaafka u dhexeeya jabuuti iyo eritrea waxaana wafdigaasi ku hambaliyay jamhuuriyadda jabuuti oo dooratay in lagu dhameeyo xal nabdoon khilaafka u dhexeeya jabuuti iyo eritrea mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda gaadiidka la taliyaha xagga garsoorka ee madaxtooyada iyo kabtan cumar ibraahim halas ayaa ka qayb qaatay kulankaasi maanta
كدب كلان كاسي وحا نصر تقشي تلبشن كجبوتي إنو ورايستو مدحا وفدقا كسعودي قدقا نبدا يأمانكا إمدوغا أفريكا وحان مسؤول كاسي وكلان بليه جبوتي أو دورتي حان ربالون لبقنا ما يخلافكا وحا ورايستيغا سوقا دي يوسف عبدالله وحا سوطة ذني وريه بوخ وحن لهاي وفدي كسودا ميدوغا افريكا جبوتي ايانو كوين اللي مرتقاد عن كهن لي حكومت دا جمويبك دا جبوتي سيدي وربو حمركا سيان وهل لهاين حالد دا حدكا جبوتي ايرتريا وحن صوب وغني قوبتا حدكا هلكا سي او حالدو اي ونكسلين تاسو اللبضا عيدان اي صرف ديان انتا ان جبنو جبوتي وحان لكل اللي وزيركا ارمها ببدا يسكاشق عالم يدول دا جبوتي يرز وزراء حكومة دا جبوتي وحا اوشاقي وحان مركا سيان اوشاقلي ان ميدوغا افريكا ويبو حكومة دا جبوتي دلغات كا الموجسي يلو باشا عالم كا عطسي اوسو قدسي ان حلوها لدباطة دا حادكا لبدا دل جبوتي يرتريا وحي ilaalisay xukuumadda Djibouti xasilooni iyo deganaansho socdaalo noocan ah niyadda ku tag doontaan ayaa la weydiyay masuulkaasi ka tirsan wafdiga ka socda midowga Afrika waxa hadalkiisa isagu markaas uu ku jawaabay haab rooyiskaygu waxa kamida in socdaalka kalaanka lamida aanu ku tagno dalka Eritrea maadaama oo xaaladdu ay kula shahay oo ay tahay mid markaas baan waxaan ka soo warheli doonaa waxyaabaha ay tabanayso dawladda dalka Eritrea annagoo u hawlgal doona ayaa yidhi dhexdhexaadinta labada dal khilaafka dhinaca xuduudda ee u dhaxeeya Djibouti iyo Eritrea halkii aan tagnay degmada Ras Dumeera waxaan soo galay saxal baytay madaxa waftiga ka socday golaha nabadda iyo amniga ee midowga Afrika oo warramayay wariye Yusuf Abdalla waftigaasi waxa shalay ay tageen aagga Dumeera ergeyga gaarka ah ee qaramada midoobay ugu qaabilsan arrimaha dalka Soomaaliya Axmedu Uud Cabdalla ayaa galabta ku dhawaaqay shirkii u socday kooxaha Soomaalida ee qaramada midoobay ay ka ahayd garwadeenka inuu ku dhow yahay gabagabo shir jaraa'id oo Uud Cabdalla uu ku qabtay galabta hoteelka Kambeski oo ah madasha shirka uu ka socdo ayaa Uud Cabdalla waxa uu yiri waxyaabo badan ayaa la isla qaatay oo la isku afgartay maalmahan dambe wax kulama ah ma ay qabsoomin waxa la isku maandhaafsan yahay habka loo wajahayo qoritaanka heshiiska gabagabada waxaa naga gudboon in la soo xidho shirka haddii tallaabo horle aan la qaadin waxaa xusid mudan labada dhinac in ay ka heshiiyeen qodobo kala duwan oo ay ka mid yihiin dib u heshiisiinta in la sii wado gargaarka aadminimo garsoorka iyo joojinta dagaalada waxaa dhacday in la sameyn waayey tanaasul mubaadiida gaar ahaaneed ee ay qabaan taasi oo annaguna aan tagelinayno haddii hore socod la muujin waayo shirku waa uu xidhmayaa qaraar baanu qaadan doonaa dhowaanta in shirka lasoo afjaro haddii heshiis bal haddii laga tanaasulin waxa la isku hayo isla arrimahaasi Soomaaliya magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya waxaa maanta asgooyay dagaalo iyo buqayn xoogan oo ka dhacay meelo ka mid ah muqdisho gaar ahaan suuqa bakaaraha dagaalkaasi waxa uu xigay waxa buqayntaasi ay xigtay kadib dagaalo ka dhacay degmada wardigle sidoo ku soo waramaya wariyaha iyaga noo fadhiya magaalada muqdisho mukhtaar maxamed xiraabe dagaalo sababay khasaare nafeed iyo burbur hantiyeed ayaa maanta waxa ay ka dhaceen qaybo ka mid ah degmada Wardiidle iyo magaalada Muqdisho dagaaladan oo u dhexeeya ciidamada Itoobiya iyo kuwa dowladda ku meel gaarka ah dhinaca iyo xoogaga ka soo horjeeda ayaa bilowday kadib markii ay ciidamada militariga ee lagu soo tababaray dalka Itoobiya ay ku faafeen xaafada ka tirsan xarad yaalla iyo nawaaxiga xerta Sheekh Aadan Beere isla degmada Wardiidle iyo magaalada Muqdisho waxaana dagaaladan inta la og yahay ku geeriyooday dadka badan 20 ruux oo rayid ah oo inta la og yahayna balankoodu mayaafiyada ay kula habsadeen ay guryahooda ku yaala inta u dhexaysa dugsigii maxamuud xarbeed iyo xarunta meeshaleen
waxaan ku dhahay ama isla dagaaladani inta la og yahay ku dhawaad 400 ruux oo 403 ka mid ah la gaarsiiyay isbitaalka Madina iyo ay jiraan isbitaalada kale ku yaala magaalada Muqdisho sida Baylo iyo Kaysanida in la geeyay dad kale oo dhaawacay oo aan tiradaas ka yareyn mid ka mid ah dhalinyarada degan xaafadda Xarayaale ayaa RTB-da waxa uga waramay sida ay xaafaddu wax uga dhaceen إرشاد لويدي مبلغ الدعانتا أتوكي واجز نمر عدا لويدي يحرمتا شبكة ورباهنتا شبه الله حفيز كاياسيما عدار حبنا دا يكون دعان وحساق ساري يوغينا ويقاري حرمتا يوينا ريكادا اسكارسي تهرميد عالكاسو دبقى بسلي غيبتا ترسميشن تا مدى قبيدا وحناسي أمر كيلا لوايي غدكي اسمك الكمبلغ الدعانتا لبقاتو ينكستو ساعدا كدب أي دبوس مغنو مهويهيب isgaarsiinada shirkaddaasi ka dib dadaal dheer ay sameeyeen jimaarada ka hor galay halkaasii labada adabaa qasaaraha shirkadda hormuud ee ka gaaray madaxweynadii maanta ku dhacaysay dhakaaraha waxa ay RTB-da u sharaxay Cabdirashiid Cali oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda hormuud wararkaasi Soomaaliya habeenkii xalay fiidkii waxaa lagu dilay magaalada Kismaayo wariyihii daacadda BBC uga soo warramay Kismaayo Allahu naxariistay Nasteex Daahir Faarax oo uu dilay sida la sheegay nin xubaysan ra'iisul wasaaraha dawladda Kumeel Gaarka Nuur Xasan Xuseen iyo waliba mas-uuliyiinta isbaheysiga dib u xoreynta Soomaaliya ayaa cabbaareeyay dilkaasi warbixinaysay saxaafadda xalay iyagoo u jooga Jabuuti haddaan soo laabanno wararka dalka iyadoo la xidhiidho cilaaqaadka wanaagsan ee ka dhexeeya Jabuuti iyo Liibiya diyaarad laga lahaa Liibiya oo sida raashin iyo dawooyin ayaa soo agadhigatay duhurnimadii maanta garoonka diyaaradaha ee Jabuuti gargaarkani waxaa ku deeqay sanduuqa Liibiya ee kaalmada iyo horumarka Afrika waxaana deeqdani ay isugu jirtaa 20 waxaa ku jirta 5 tan oo daqiiq ah 20 tan oo bariis ah 108 iyo 20 kartoon oo caanaha bulshada ah iyo dawooyin lagu talagalay qoysaska abaaruhu ay saameeyeen wakiilka Saudi hay'adda Liibiya Ciise Iimaan ayaa deeqdan gudoonsiiyay madaxda Jabuuti iyadoo uu joogay arrimaha Liibiya ee Jabuuti Maxamed Al-Sharif Ahmed xubeyaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Xasan Umar iyo waliba hodan muuse waa kusimaha jagada agaasimaha waaxda carabta ee wasaaradda arrimaha dibadda xubeyaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha isla markaasina haya jagada xubeyaha fulinta ee honors xasan cumar ayaa u mahad celiyay wadankaasi oo Liibiya hay'adda ka socotay isagoo ku hadlaya magaca xukuumadda Jabuuti
جيستي سارمو إلاليها ليبيا إي جبوتي أيها هوستا كحريقي إن بغداني أي قير كتهي أقرقال كا بغداني قير كتهي إراقات كوناكسن إي كبهي جبوتي إيو ليبيا وحانا حقوليها قودة وزارة دارنها قودة ووصو تشيدين مهد علين ليبيا ايو وليبها يداسي دناعا كالمدا ايو هرمركا افريكا اسلا ارمها درقاركا روتا اوركا غران ايها وينكا جبوتي وحاوليكو سي قلقوها يا ديقاها درقاركا يلوغو تلاقلي هقوشيسكا عباروهو ايسانيين أساكا الشركة السود بجيسة قابكة اللي يقالو سيكسيكي بارتكييجا أيا بحيسي حل ملوين أو فرنك جبوتية يو كجواب إيا باقي مرودة كوباد دالكا مرو خضر ابن عمود حين أهل قدوميها أوروكا قران هويك جبوتي مرودة كوباد مرو خضر ابن عمود حين ذاتكا تباليسان إيا والعلاها يا مي إيا مقالبة ويدا مي إيا مقالبة كتاليسة annaga oo ku garab galnay maanta waxaan wadnaa deeqdi aan walaalahay u hurnay iga gudoona jeegina waa ka ku hadlaya magaca ururka haweenka Jabuuti waxaan mahad celinaynaa societyga jaadka particularyega oo ku magac dheer sisiki sindikada sisiki ku magac dheer oo ka soo jawaabay baaqi marwada madaxweyna marwada koobaad gudoomiyaha ururka haweenka marwa khadra maxmuud xay iyagoo ku gargaaraya dadka walaalahood abaaraha ku tabaleysmay waan ka gudoomay sheegu wuxuu ka kooban yahay milyan faranka Jabuuti way mahadsanyihiin aniisa daawud axmed gudoomiyaha kuleyka labaad ee ururka qaran ee haweenka Jabuuti waxaana ku horeysay nimco aadan oo iyadu ah gudoomiyaha shirkadda siksiki ee jaadka soo warida sida ku dhigan waa saxaafadeed laga soo gaaray safaaradda Jabuuti ee iskutada Imaaraadka Carabta haddii jiraha Jabuuti uu joogay iskutada Imaaraadka Carabta mudane Idris Axmed Jirwac iyo agaasimaha guud ee hay'adda Sheikh Sayid Al Nahyan mudane Salim Ubeid Al Dahiri ayaa maanta kala saxiixday heshiis maalgelin la xidhiidha mashaariicda ceelasha biyaha ee Jabuuti lacagta maalgelinta oo dhan ₿400 million oo faranka Jabuuti ah ayaa waxaa lagu kala saxiixay magaalada Abu Dhabi horey ayaa dowladaha Jabuuti u jooga iskutada Imaaraadka Carabta iyo madaxa hay'adda Sheikh Sayid Al Nahyan ay u saxiixeen heshiis la xidhiidha mashruucani oo qayb ka la dagaalanka haraadka safiirka Jabuuti oo ka hadlay saxiixa heshiiska ayaa u mahadceliyay madaxda Imaaraadka Carabta waxaana uu xusay taageerada hagar la'aanta ah ee iskutada Imaaraadka Carabta ugu jiro horumarka Jabuuti munaasabada saxiixa heshiiska waxaa ka qayb qaatay oo u joogay Babakar Bram oo la taliya ka ah hay'adda Sheikh Sayid Al Nahyan Maxamed Cali Faarax oo injineerka mashruucan ah iyo Samson Gilleyte oo ah la taliyaha labaad ee safaaradda Jabuuti ee Abu Dhabi waxaa xusid mudan in tallaabooyinkan ay ku hirgareen heerka wanaagsan ee cilaaqaadka labada dal ee Jabuuti iskutada Imaaraadka Carabta iyada oo mar walba la waafajinayo jihooyinka labada madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo Sheikh Khaliifa bin Sayid Al Nahyan dhinaca isboortiga gobolka Cali Sadiix waxaa laga soo gabagabeeyey tartan heer gobol ah oo xagga ciyaarta abuulka ah waxaana soo gabanqaabiyey ururka isboortiga iyo horumarka ee Cali Sadiix tartankaasi oo ah qaybtii labaad waxaana ciyaartaasi ka qayb qaatay gabagabada finalka kooxda ka socotay dhinaca caasimadda iyo kooxda ciidanka Trezor du Bleu ee Faransiiska waxaana guusha ay raacday kooxdii ka socday ciidanka Faransiiska oo halkaasi la gudoonsiiyey koobka tartankaasi ayaa ah hindise ka soo yaray qabanqaabadiisa gudoomiyaha gobolkaasi Cali Sadiix Ibraahim Suubane Arrayaale waxaana ka qayb qaatay 230 kooxood oo shan ka mid ah ay ka yimaadeen dhinaca gobollada dalka gudihiisa waxaana lagu soo gabagabeeyey munaasabadaasi iyada oo la qaybiyey abaalgudka tartankaasi ee qaybta ka ah xagga wararka caalamka ururka kulanka afrika ee difaaca xuquuqda aadamaha ee la yidhaahdo rado ayaa oo xaruntoodu ay tahay magaalada dakar ee wadanka senegal
ayaa ku eedeeyay maanta madaxweynaha wadanka Zimbabwe Robert Mugabe in uu wado afgembi doorasho waxaana ay cambaareeyeen ururkani falalka maamulka Mugabe ay ku xigeen qaar ka mid ah mucaaradka Zimbabwe iyo diblomaasiyiinta reer galbeedka ururka difaaca xuquuqda aadamaha ee Afrika ayaa ugu baaqay midowga Afrika in si degdeg ah u guto waajibkiisa inta hawluhu ay faraha ka bixin waxaana ay sheegeen ururkaasi in sidoo kale ay ku marti qaadeen xogayihii guud ee hore ee qaramada midoobay Kofi Annan inuu ka qayb qaato wax ka qabashada arrinkani Zimbabwe wareeg labaad oo madaxtinimada ayaa looga ballansan yahay 27-ka bishan aan ku jirno ee Juun dalka Mareykanka Hillary Clinton ugu guuldareystay tartankii kala reebka musharaxiinta Demokraatka ayaa xalay taageerayaasheeda ugu baaqday inay u odeeyaan musharaxa Demokraatka uga galaya tartanka aqalka cad Barack Obama Hillary Clinton ayaa taageerayaasheedu waxay leeyihiin 18 milyan oo qof taageerayaasha Hillary Clinton ayaa sheegay in Hillary Clinton ay noqon doonto madaxweynaha ku xigeenka Mareykanka hadii Barack Obama uu guuleysto hase ahaatee arrintaasi weli Barack Obama kama hadlin balse mar uu ka hadlay arrinka Hillary Clinton ayaa Obama waxa uu yiri Hillary Clinton waxay kaga jirtaa safka hore dagaalka madaxtinimada dalka Mareykanka waxaa si weyn isku haya oo insha Allah lagu haya arrimaha dhinaca siyaasadda ee waddankaasi ee xagga looda codbixinta madaxtinimo ee aqalka cad ee Mareykanka looga taliyo haweeneyda ka mid ah musharaxiinta xisbiga Demokraatka Hillary Clinton ayaa si cad daboolka uga qaaday inay taageeri doonto musharaxa Demokraatka ka socda Barack Obama oo iyadu markaasi ka guuleysatay looda ku dhaxeeyay musharaxnimada codbixinta aqalka cad ee Mareykanka ee madaxtinimo ee dhawaanta ka dhacay doonta dalka Mareykanka dabayaaqada sanadkan 2008 waxaana kalsooni buuxda aan siinayna musharaxa Barack Obama si guul weyn uga soo hooyo codbixinta aqalka cad waxaan ogsoonahay in dagaalka iyagu aan sii wadi doono ilaa inta maamulka aqalka cad ee Mareykanka uu qaban doono musharax ka socda xisbiga Demokraatka musharaxa Barack Obama iyo Hillary Clinton meel keliya ayay ku kulmeen iyagoo sii wadi doona dadaalka siyaasadeed ay ka hortagayaan musharaxa xisbiga jamhuuriga John McCain oo isagu markaasi aydsan arrimaha dhinaca siyaasadda ee madaxweyne Bush oo isagu ka mid ah xisbiga jamhuuriga ee waddankaasi laatan ka taliya dadku waxay isweydiinayaan in Hillary Clinton ay doonayso inay hantido xilka jagada gudoomiye kuxigeenka aqalka cad ee Mareykanka looga taliyo Ra'iisul Wasaaraha Ciraaq Nuri al-Maliki ayaa shaaca ka qaaday in Ciraaq ay noqonin saldhig lagaga duulo waddanka Iran oo Mareykanku ka duulo Maliki ayaa damaanadka kaga dhawaaqay kulan uu kula yeeshay magaalada Tehran oo booqasho ku maraya Iran wasiirka arrimaha dibadda Mahmoud Shahar Mutaki Iran ayaa ka shakisan wadaxaajood heshiis Mareykanka iyo Ciraaq ka dhexeeya oo la xidhiidha joogitaanka mustaqbalka ciidamada Mareykanka ee Ciraaq wararkaasi iyo wararkii ugu dambeeyay ee adduunka boo xayno faalayo dalka Jabaan todoba qof ayaa ku dhintay halkii nin dhalinyaro ah oo u dhashay waddanka Jabaan uu midi geliyay dad iyagu joogay goob markaasi suuqa waxaana dhaawac uu geystay 12 qof oo kale goobta suuqa oo ahayd goob lagu iibiyo qalabka elektaroonigga kooxaha ciidamada booliska ee waddanka Jabaan ayaa iyagu gacanta ku dhigay sida la aqaljiyay ninkii isagoo falkaasi ka dambeeyay waxaana kooxaha gurmadka ee waddankaasi Jabaan u dhashay ay wadaan hawlgallo kala duwan oo baaritaano oo lagu xasilinayo xagga ammaanka isla waddanka Jabaan waxaa ka soconaya howlaha shirka dalalka jawiidka ee jinsigeedka loo yaqaano waxaana kala qayb qaadanaya wakiilo ka socda dalalka Shiinaha Hindiya iyo Kuurada Koonfureed waxaa shirkaasi si weyn looga xaajoonayaa kor u kaca shidaalka petrolka waqtigani dunida gabaabsi ku ah waxaana laga xaajoonayaa in xal kale loogu gudbo dhibaatooyinka kor u kaca shidaalka ee waqtigani saameynta ku yeeshay adduunaha korkiisa ra'iisul wasaaraha xukuumadda Iraq inta Nuur al-Maliki oo socdaal hawleed ku jooga caasimadda Tehran ee dalkaasi Iran isagoo la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda dalka Iran
وحن موري المالك وشاقي ومضح ده وضن كاسوا قيجان دولة مرايقن كو اي دل كوريان كدسو دول الدولين دل كوريغا تاسو حكومة دوريغا اي وحو خلخلا اي قلين دولين نبت قليد امان كدل كوريان رئيس وزراء حكومة العراقيين تامور المالكي أيام لكم الدولة مدحوينها دلك إيران محمود أحمد نجاد كوحا قرمتك دلك تليانيقا أيام مانتها للميلتك سدها يتوقف وكم دها ضد أجانب وطريق بهان السعودي كوكي الدولة إن السعودين ضدك سايكوها رقنتي حيوها بضد قبل كسيسين لغمك عابو إيه كاك لدلك تليانيقا dadka ka sii wadaa dawadayaal warkii dunida ay habeenkan ah waxa aan la socotay telefishinka Djibouti satellite iyo dabcan waxaad ka kartaa warkayaga bogga internetka inta ka bixin warka habeenkan ah waa wax ay ka xasuusan in la socodtaan habeenkan ah waxa dib wararkayaga barnaamij gaar ah oo ku saabsan xafladdii rasmiga ahayd ee lagu maamusay 6 Juun asaaska ciidanka qalabka sida ee Djibouti oo sanadkan ay tahay 2000 jir madaxdiriyo iyo amanallah